Somali afartan sana hadii ilaahay naftina in deersi iyo okiin doorna ee kan adoo kursiga nafade aan arna 20 sano cimriga anti hadiga dambe ku dhimanyi ee adiga isku leen in Soomaali ka arta deersido ku shaqay dowlad gabadhe awalan munaasabadan sharafta badan leh allee in kulmeen khalqiisadii ka mahadsan wataaniyan aan u jeediyay madaxweynaha Soomaaliya mudane sheekh Xasan Sheekh Maxamuud soo dhaweyntiis maha Soomaaliya Soomaaliya maxaa dhacaya been aloosh ma yaani idan xanuunaysaa adiga yaani jeema maha Soomaaliya eediyada uma hasantiin mudane madaxweyne markowad imar lamaad imar saddexaad maykelana hambalyo ummada Soomaaliyeed 19 May sida hadda oo Maxamuud Arab sheegay walaay ku horay lan walba boorsidiisa hirhirinaayday dalka intee ugu baaseel lahay lamadaan hamin lan kastamay booyo marne nabadiyo in shaqeysado may booyo marne niyeysidi adeen xal ku dhiga may baba hayday Soomaali ku hunduriisay waana kiin ku fadhiiday koosugaase Soomaali oo nabada isoo gol dunidu heshiis la tahay walkiin ku fadhi qodobka lamaad dawladdii ka dambaytay dardaaranka may ka jiray qabiilan jeeyo dhamaastire qabiidida iyadaa idishan sano ku hor adu ku tabti ee kulli wal kasto adamay booyman qalbiga ka jareen fursadii oo may booyman geey korta waa taal shansan oo khabiirnimo ernabay booy marna kiin ziyadi oo dawladdi adag oo dambaytay sidii wal maamulaasi iyo balbaabadii sidii oo may booman liin isticmaalay khalaaqda Soomaaliyeed sidii liin la dhagmay anta ba khabiira kaata adan naftatiita Soomaaligeey kale ma leen geebsanta mudane madaxweyne dadsitaan oo kale oo may booy marna hanagadow ka qanacsano la dhiseno edii ed may booyo marna ishaqada been kiigama hanagaayan ii dado Xasan Sheekh Maxamuudna Soomaali may lahankan nagi kale lamadaas aan qaybsanta lanka bani aadanka ana hadii masuul ay dhaleelana waa dhade wanaag badan waa dhade may kiin ku baahana walaagi dhaleel ee hadda ku hormay boo la tabaday enni adamay booye marna isheegada casharkii gubaha wal dhalil raw oo dhan heegoos ku dhigda Soomaali 40 sano hadii ilaahay naftina in deersi iyo okiin doorna ee kan adoo kursiga nafade aan arna 20 sano cimriga anti hadiga dambe ku dhimanyi adiga isku leen in Soomaali ka arta deersido ku shaqay dowlad gabadhe mad kale waqtiga ay marna gaaban anoo ka hadalow magaca qoomiyada baybo degil marfle on dhaliil badan baybo Soomaali dhangaaye marna dawladdi qabiil ahaan iyo marna Soomaalina baa iska qabta wanaag badan iska qabta khaas ahaan dhaliiloga isku badanyin wal sheega doona antana malka sheegayo marna xaflad goona oo qoomiyada degil iyo marfalan ka tala galay madaxweynaha la ka dhawaayo waa nabay boo marna dhalin isaxbana laga sheegay doona iyo lagu ka hadal doona dhalilo oo ka horeeyay amay boo marna eeyina lan ogeyn mal aragayo muwaadin Soomaaliyeed oo 4 sano afduuban dhalili adan lahayna iyo may boo marna sheegada filirtiin ii teeganta mudane Sheekh Mukhtar Roo Cali Mansuur mudane adoo madaxweyne maybo anagana yemay edaaytay in dulmo la ka haysada afduwanyi shakhsiyaad haysadaan geeka adoo madaxweyne ilaahay geediki nasiib waldati maykii ugu baahana 24 saac hanni wajahan ani adoo maybo marne Mukhtar Roobo insha Allahu taala xafiiski ka baabo marne been hano salaam eediyada aan ma hadsantin waqtiga cariiri ee markoo wadi mar lama di mar sadad hambalyo oo kalena ki waajib jeey guday dalshay diintiisi oo dadshay in heeli Allah ka dhaka insha Allah taala assalamu alaykum.
Bimalo Center Molka Bimalo Bari dhaweyd anoo baawur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Bimalo Center xog ballaaran ma naga siin kartaa Ha Molka Bimalo oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay Ma xarunta ganacsiga ee Bimalo Baashaal ha u maleynaya baana hawaasnimo bilaash ma aha hadalkaygu Bimalo Center waa mool baaxad weyn oo boqolaalshay oo kala nooc ah barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys ma aha tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen wax kastoo baahidaadu tahay badeecadii u dambeysay baladkeena looga adeegto ha ahaato elektaroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso Bimalo Center Moolka Bimalo waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyay waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan make-up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimalo Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyay Bimalo Center xarunta ganacsiga ee Bimalo barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee macalin Bimalo